madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici oo uu heliyo gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha ee Soomaaliland ayaa waxa xadhiga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyay hay'addaasi. Xadhiga jarkaasi kadibna munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha xarunta hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha ee Soomaaliland waxa uu goorayntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha ee Soomaaliland Cabdikariin Xineef isagoona ka warbixiyay. Hay'adda waxaa la aasaasay 3 bishii koowaad ee sanadkan imika sii dhammaanaya ayaa la aasaasay. Waxay la kowsatay sanadkan unbay la bilaabantay imika sii dhammaanaya. Waxaa xafiiskii ugu horreeyey ee xukuumadda kulmiyaha cusub ay dhistay ee dowladeed weeye xafiiskan ugu horreeya way jiraan kuwa kaloola dhisay muddo 10 bilooda buu dhismihiisu socday. Intii si wanaagsan ayuu ku gabagaboobay wax lacagahoo hay-adda iyo dowladda midda laga gelaya maanta ma jirto ilaahay mahadi oo diin laydinku soo dalacanayo la odhanayo xafiiskaasaa diinta lagu dhiso lagu leeyahay ma jirto. Waxaa kale oo runtii aanu isku daynay in wixii dee suuragal ahe aanu qaban karayno aanu qabano waa xafiiskan shaqadiisa ayaa waa shaqaalaha xafiiska isku qaba waan kala soconay oo si daacadnima oo midnima ah oo isku kalsooni leh bay runtii u shaqeeyaan. Waa shaqaale shaqadu ay ka daacad tahay, waa shaqaale shaqadooda u hagar baxay, waa shaqaale waxaan filayaa 7 subaxnimo ayaa 4 gaari halkaa jooga wada keenaan in lahooyinka ahi kowdana way wada qaadaan. Waa shaqaaleiloobaadaba diyaar ku ah aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxay anaga tuseen runtii kalsooni oo wax badan oo aanan qaban karneen haddii aanay nala shaqaynin baa madaxweynuhu jiraa. Hawsha meesha ka socotay iyagu ma qabtay. Qolada kalena mahadnaqayaa waxaan leenahay madaxweynuhu 6 qaliyeed oo nala caawiya hawsha aanu hayno oo runtii wax badan badan laakiin aanu hoos uga gasheen. Waxaan isu daynay inaanu kaga shaqaysiino dadka qof hadduu maskaxdii soo qura isticmaalo waxba uma dhaqaaqaan. Way maskaxda bani aadamku intay gaarsiisan tahay baa iska kooban annagoo baa kasii xag jiraa. Marka dadkii meesha iga soo horreeyey iyo dadkii kale ee ama iga dambeeyey ama marida yimi maskaxdoodaan isku dayay anigu inaan ka faa'iidaysto runtii oo kaga shaqaysiiyo. Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici. Marka labaad runtii waxaan bogaadinayaa gudoomiyaha hay'adda barakacayaasha iyo guud ahaan tiimkiisaba oo runtii dardar geliyay muddadii 11 bilood ama 12 bilood ee ay xilka hay'addan runtii hayeen. Hay'addani runtii waxay ka shaqaysaa ama ay u xil saaran tahay waa dadyow nugul oo runtii aad u nugul hadday noqdaan dadyowga iyagu gudaha ku barakacay oo sifo abaaro iyo dhaqaale darro iyo ay wax barakiciyeen iyo dadyowga qaxoontiga nabadgelyo darradu ka jirto waddamadii ay ka soo qaxeen. Marka runtii waa dad aad u nugul, waanan runtii bogaadinaynaan u mahadcelinaynaa cid kasto ka gacan siisay gudoomiyaha iyo tiimkiisa in maanta xaruntan cusub ee dhismahan muddada degdeg ee 10 bilood runtii lagu dhisay. Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici. Amaga loogu baahanyahay idinkoo tiim runtii waxaan islahay oo ugu yimid meesha tiim firfircoon oo la shaqaynaya oo saa u sheegay garbahal maata la haya waana sali looga baahan yahay sidaa maata hawsha dhinacdooda hayno culayskii saaran waa laba qodobo culus baa saaran dad dhibaata kasoo uga soo cararay dalkoodii oo mar walba halkan taagan tihiin in wixii korba loo qaban kara loo qabto iyo dadkeenni gudaha ku barakacay oo iyadana ugu dheeda mar walba haddee maaratay ka mas-uul tihiin
والمسؤولين دوقي المحلية والسودويت الناري اللي أفرضه وجهه سر مقابله إن وصل ما له الريو الله لهم نعتا رسميا أوحي كل بخصوص كردة كي بركة عياش دبعت الأوراق يا فويل سو بركيين نمر كلام بعضه ساعة كلام بعضه اللي نودي اللي ذكيه بحيدها يعني إذا كوحي نوصل بيرين هي أساس لك لهرو وهي بدنا ما نواجه حرير محمد قصار ستار تي في هرجيسه.